marxuum mujaahid ismaaciil maxamuud hure buubaa waxaan leenahay marka ugu horeysa ilaahay naxariistii jannada a ka waraabiyo profesoorka wuxuu ahaa mid ka mid a astaamaha qaranka ismaaciil waxaan la filayaa waa lasoo qaadayaa meydkiisii waa la keenayaa dabadeedna waxnu soo wargelineynaa dadka marka la keeno ilah w ina ilayhi raajicuun iina lilaah wa na ilayhi raajicuun ina lilaah wa ina ilayhi raajicuun ina lilaah wa na ilayhi raajicuun iina lilaah wa ina ilayhi raajicuun ina lilaah wa ina ilayhi raajicuun waxaanu halkan tacsi qaran uga diraynaa marxuun ismaaciil maxamuud hure buubaa oo geeridiisii lasoo sheegay shalay subax kugeeriyooday turkiga waxaanu leenaha ilaahay unaxariisto ilaahay janatal fordosa culaa ha ka waraabiyo ehelkii asxaabtii caruurtii xaasaskii iyo qarankaba waanu ka taxsiyadeyneynaa ilaahay samariiyo imaanhainaga siiyo mujaahid ismaaciil ama profesor ismaciil taarikhdiisa halkan laguma soo koobi karo wuxuu ku dhashay kun iyo sagaal boqol iyo saddex iyo afartankii magaalada hargeysa halkaasoo isagoo yar hooyadii ku dhimatay umur roortay waxaanu maxay wax ku bartay buurama iyo sheekh iyo camuud ilaa uu jaamacadihii maraykanka b h d uu ka gaadhay waxaanu leenahay wax badan buu soo taray halkankii loo galay dalkan jamhuuriyadda somalilan wasiirkii maaliyaddana wuu ka soo noqday mansabyo badanna wuu qabtay oo maxayday kala dambeyey iminkana wuxuu ahaa oday weyn oo qaran oo hargeysa ku nool oo aanu ku hirano oo noo ahaa oday statemana oo aanu talooyinka ula tagno talooyin badanana siin jiray ilaahay unaxariisto ilaahay jannadii fartowsaha ka waraabiyo ina kana qaran ahaan guud ahaan samar iyo imaan ilaahay naga siiyo ina ilah inaa ileyhi raajicuun kulu nafsi daaiqat ilmowt ina lilaahi maakhd walahua cadaa kulishayn cindahu bimiqdaar maanta ay taarikhu tahay lixdii bishii afraad labada kun sadex labaatanka waxaan halkan tacsiuga diraynaa geerida ku timid alo naxariistee aqoonyahan mujaahid siyaasi brofesor ismaaciil hure buubaa oo shalay xaqii ugu yimid isagoo jooga waddanka turkiga o lenahay ilaahay isaga naxariistii janna ha waraabiyo qabrigiisa ilahnuriyo gentl firdosn ilaaha haku arsaaqo ehelkiisii qaraabadiisi iyo saiibadilaaha sabir haku arsaaqo rofeok wux ahaa mid kamida astaamaha qaranka qoonyahan bu ahaa sidaa hore loo sheegay maraykanki wadamo kale wa kasoo dhigay in badan bu jahaadki kasoo qaatay dowlad dhiskii qeyb weyn bu ku lahaa wuxuu ahaa shaksiyaadka lagu xasuusto marwalba qaranka iyo somalilan ilaah naxariistolenahay sida ageed baan tasi uga dana qaranka somalilan xiliga lasia kole wano sheegi dona wasiirka waaansaalkan u gudbi dhamaan reer somalila dhan in maanta ay tasidaas ay tahaytasi culus inagunanuaantabaqofalib halkaa ku socda ilaunaxariisto intii damba na oday qaran buu ahaa oo koley taliya tusaalaba w ah daayata soo koreysana oo ah dadkii tacabka soo geliyey waddankan wax badanusoo horay waxaan maanta halkan tacsi uga diraynaa sidii wasiiraddii iga horeeyaba ay u sheegeen marxuum mujaahid ismaaciil maxamuud hure buubaa waxaan lenahay marka ugu horeysa ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo ilaahay baa idhi kulu nafsin daaiqat almout dadkaasuu isaguna ka mid yahay marxuumku dee markaa mar walba dhimashadu ay u taallo waxaan leenaho ka tacseedeyneynaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo ubadkiisii dhammaantood in ilaahay samir yo imaan uu ka siiyo waxaan ka tacseedeynayaa dhammaan qaranka reer somaliland iyo bahdii halganka oo uu qeyb ka ahaa na waan ka tacsiyadeneynaa ismaaciil wax badan buu qarankan kasoo qabtay dadkii halgankan qeybta ka ahaa ee waliba aasaasay buu ka mid ahaa xiligii ugu horeeyey ee dalku uu xoroobay dowladdii ugu horeeyeyna kamid buu ahaa qaranka intii tamartiis ahayd ayuu qeyb ka soo qaatay waxaan leenahay markaa waynu ducayneynaa caawa hadii ay geerid ku timi in ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo ehelkiisi iyo qaraabadiisiiyo dhamaanteedna ilaahay samariyo imaan inaga siiyo ismaacil waxaa la filayaa waa lasoo qaadayaa meydkiisi waa la keenayaa dabadeedna wanu soo wargelineynaa dadka marka la keeno maydkiisa xiliga la aasayo ayaanu maxaanku dhahday ku soo wargelinaynaa koley waxaan lagu talo jiraa in beertii walaalkii eemahdi buubaa oo isagana soo koriyey in lagu ag aaso beertiisuna madaarkii xagga hawdka kaga taalaa markaa saacadda iyo maalinta iyo wakhtiga waa la soo wargelinayaa dadweynaha maxaa leena ilaahay ismaaciil buubaa naxariistii jannada hanaga waraa haynaga siiyo a ilaahay naxariistii jannada has ka waraabiyo inanka guud ahaanna samir iyo imaan ilaahay haynaga siiyo ehelkiisiina cawil khayr qaba ha ugu bedalo iyagana ilaahay samir yo imaan ha ka siiyo